skillsku ama xirfadu waa laba nooc waa mid hard skills la yiraahdo iyo mid soft skills la yiraahdo soft skills iyo hard skills labadaba waa mid aad muhiim u ah hadii aad rabtid inaad xirfad aad ku shaqeysatid hard skillsku waa waxa muhiimka ay tahay inaad baratid oo aad u tagtid school jaamacad college waxa la midka tusaale hard skillsku wuxuu noqon karaa hadii aad tahay dhaqtar inaad qof aad qashid ama qof aad qalin ku sameysid waa hard skills hadii aad cook tahay ama chef aad tahay inaad cunto karisid waa hard skills sidoo kale hadii aad tahay programmer inaad wax code garaysid waa hard skills balse waa maxay soft skills soft skills ka waa waxyaabaha dhaqamada iyo dabeecadda aad u baahan tahay inaad kula dhaqantid dadka aad la shaqeynaysid iyo sidoo kale qof ahaantaada dhaqankaaga iyo dabeecadaada sida uu noqonaayo markii la yiraahdo shaqo ama inaad dad kale aad la shaqeysid muqaalkan waxaan kugu sheegayaa soft skills ka muhiimka ay tahay inaad haysatid si aad shaqadaada ay fiicnaato midda ugu horeysa communication waa xiriir in la xiriirka dadka aad la xiriiraysid ama qaabka dadka aad ula hadlaysid ay noqon lahayd qaab verbal ah oo af ah qaab written ah oo qoraal haday noqon lahayd waxaas oo dhan waa in uu aad ay u wanaagsan tahay oo marka ugu horeysa aad noqotid qof dadka dhageysan kara fahmi kara waxa ay sheegayaan adigana fariintaada ama message-kaaga qofki fahansiin kara oo u gudbin kara qaab fudud oo sahlan adigoo isticmaalaya luqad fudud maahan marka qofka wax u sharaxaysid inaad luqad waaweyn aad isticmaashid iyo eray aad u adag waa inay noqotaa wax yaroo fudud oo qofka uu fahmi karo sidoo kale waa inaad ahaataa qof wax dhageysan kara oo dhageysiga ku fiican si xiriirkaadu u fiicnaado sababtoo qofku waxa kuu sheegaya haddii aadan attention aadan siin oo aadan dhageysanin dee jawaabtaada ma noqonaysa mid ku habboon wixii uu ku weydiiyo qofkaas marka waa si ay communication-kaaga ama xiriirkaaga dadka kale uu u wanaagsanaado waa in qodobada aan soo sheegnay aad leedahay midda labaad waxaa la yidhahdaa problem solving ama inaad mushkilad aad xallisid mar walbo sida aad wax rabta ma noqonayaan dhib ayaa kusoo wajahaya caqabad ayaa kusoo wajahayso caqabadaas waxaa la rabaa inaad maskax saliim aad ku fikirtid xalna aad u raadisid xalka ma aha inaad qof kale aad u doontid waa in adiga aad raadisid xalka marka mushkilad xaliya noqo oo markii dhib uu imaadaba inaad markiiba fikirtid sababtoo maskaxda ilaahay wuxuu kuusiiyay inaad ku fikirtid wax walbana waad ku xallin kartaa marka inaad fikirtid oo dhibkii aad u raadisid xal ayaa lagaaga baahan yahay oo mushkiladii aad saas aad ku xallisid lama rabo markii dhib yar uu kugu dhaco wax yar oo aad fudud oo adiga aad xallin kartid yaa laga yaabaa mararka qaar inaad u raadiso qof kale oo kuu xaliya dhibkaas marka arrin aad u fiican maaha waa inaad noqotaa mushkilad xaliya oo markuu dhibku soo wajaho xal u raadiya xalina soft skills-ka kaloo muhiimka inaad yeelatid waxaa la yidhahdaa critical thinking waa inaad qoto dheer aad u fikirtid oo markii aad wax xalinaysid keliya aadan go'aanka aadan ku degdegin ama xalka aadan ku degdegin aad marka ugu horeyso aad ka fiirisid dhinacyo badan sidoo kale waa inaad fikradaha dadka kale ayagana aad tixgelin kartid marka aad fikradaha dadka kale aad tixgelisid mushkiladina aad dhinacyo badan ka fiirisid marka ugu dambeysana si qoto dheer oo miisaan leh aad xalkii aad uga fikirtid oo xalka aad u gaartid taasna waxaa la yirahdaa critical thinking waa wax aad muhiim u ah soft skill-ka kale aad u baahan tahayna waxaa la yirahdaa adaptability waa la qabsiga marka isbeddel uu dhaco mar walba xaaladda straight ma ahaanayso oo si toos wax kuma soconayaan isbeddel ayaa imaanayo ha noqoto meesha aad ka shaqeynaysid iyo isbeddel walba dhinac walba ah oo saameyn kara shaqada aad qabanaysid mar walba isbeddel uu dhaco waa inaad noqon karto qofkii isbeddelkaas la falgeli lahaa oo isbeddelkaas la qabsan lahaa hadday arrin stress kusoo wajahda lama rabo inaad stress keliya aad la seexatid waxaa loo baahanya inaad la falgashid stresskaas oo xaaladdaas aad la qabsatid marka adaptability waa wax muhiim ah oo markii wax isbeddel uu ka dhaco meesha aad ka shaqeynaysid environment-kaaga shaqadaada wax walboo saameyn kara markay kusoo wajahaan waa inaad la falgeli karti waxaas oo aad la qabsan kartid xaaladdaas ayada ee lagu jiro midka kalena waxaa la yidhahdaa soft skill-ka kale oo u baahan tahayna waxaa la yidhahdaa time management waa inaad waqtigaaga aad maarayn kartid waqtiga aad muhiim ayuu u yahay waqtiga wuu ka qaalisan yahay lacagta laftirkeeda marka waa in waqtigaaga aad maaraysid waxaa loo baahan yahay shaqadaada inay kuu kala lahaato priority shaqooyinka agentiga ah oo loo baahan yahay in si dhaqsa loo sameeyo waa inaad hormarisaa waa in shaqooyinkaada ay kuu kala lahaadaan priority oo mid walba midda kale ay ka horeysaa waxaa loo baahan yahay in waqtigii lagu cayimay shaqadan in lagu qabto aad ku qaban kartid oo aadan u baahanin waqti dheeraada in lagu siiyo si aad shaqadan u dhamaysid taasna waa time management oo ah inaad waqtigaaga si fiican aad u maareys qodobka xiga soft skill-ka kale xiga aad u baahantay inaad yeelatid waxaa la yidhahdaa teamwork waa wax muhiim ah markii aad la shaqeynaysid dad sababtoo ah qof bini aadan ayaa tahay waxaa muhiim inaad dad aad la shaqeysid dadkaas aad la shaqeynaysid waa in si wanaagsan aad ula shaqeyn kartid waa inaad noqotaa qof dadka dhageysan kara ra'yigooda sidoo kale caawin kara qofka teammeidkiisa oo la shaqeynaya sidoo kale wax la wadaagi kara oo cilmigiisa ama aqoontiisa la sheergarayn kara ama wixii macluumaad uu hayo oo xog ah aad la sheergarayn kartid sababtoo qofkan waa isla shaqeynaysaan wixii xog oo kugu soo kordha ama macluumaad ah waa inaad qofka la sheergarayn kartid waa inaad haddii mushkilad ay ku adagta isaga laftirkiisa aad caawin kartid sidoo kale waa inaad dhageysan kartid qofka kula shaqeynaya ama tiimka kula shaqeynaya waa inaad dhageysan kartid oo si fiican aad ula shaqeyn kartid waa inaad noqotaa qof furfuran oo dabacsan oo dadkana si wanaagsan ula shaqeyn kara laakiin haddii aad noqotid qof xirxiran oo dadka aan la sheekaysanaynin oo iska geejiyo oo yacni dadkaas aan la falgelin aad ay u dhibanaanaysaa waa inaad noqon kartaa qof la falgeli kara dadkaas oo si fiican ula macaamili kara qodobka xiga oo ugu dambeeya soft skills-ka loo baahan yahay inaad yeelatid sanadan la joogo waa interpersonal skills wax la yidhahdo interpersonal skills waa waxoo simaanaya dabeecadaada oo ah sidaa dadka ula dhaqantid la dhaqankaaga
وإنه وناكسين كو وإن النقطة قفن حريص لأنت personal skills كاجا إنه وناكسين هذا ده أدربتيد وإن النقطة قفن حريص بدن أو دتك أن حريصة سيدو كلامنا وإن النقطة قف good listener أو دتك نجيسن كلام نجيسك هذا مهم وياه قط بكرة بدن أو هرين وكسوشن نجيسك هذا مهم وياه وإن القف نحريص له أو دبعسن النقطة سيدو كلامنا قف واحد نجيسن كلام أو دتك نجيسن هاي إن النقطة مدة كله وإن يلتيد وحلي رادو emotional intelligence emotional intelligence وحلي رادا إن عاد يعني النفط هذا كنترولي كرت أما emotions كاجا عاد كنترولي كرت دتك قوة دبع emotions دتك كلانا عاد صدق كلا عاد كواحد جد بين وعاد ريالك لما رب إن قفك يعني إن نقطة قف وحيرين كروي مهمة ده وإن نقطة قف وحيرية أديك أنا تهذيك أديك أو دبع عدا هذه أما emotions تسهله هدي أديك الحين أحسن تهاي لما رب إن حناق هاجا عاد كلا دول العيد قف كلها شقينا in general صدق جد قفك وإنه نقطة قف في عن أو دبع سن بدنا وحام قالها بحلي رادا emotional damage جوكو أردت إنترنت emotional damage أما هذا حيالي ليش دتك درين كهذا كله مركا emotional damage كسك إلهالي أديك كهاجينو control دتك emotions كهذا كلهنا تحجلي أكو عيارن وحن فيلا أنا ده لفهمت إنتاز إنتاز أيام كسو كوبا يا مقالك قط بس أنصار شجع soft skills كا وحن رجينا إني أد كو أنفع دانان سيش قط هذا أقول نقطة مد أدوفن مهم واي مرة والبو إن hard skills كاجا أما حرف ده هذا عادي كا كوش قيسني سيد إن جرتو سيدو كله soft skills كاجا أو سوكا كابتو سياسنا أكون نقطة قفناشن كلي هدي على ده فدي لكن اذن لهين سكيلز سوفت سكيلز لو باهنا واخ اسكينا ما هن اولويز داوم ريس ساس درتد هدي اد حسو براتيد نقو قف سوفت سكيلز كيس او ادو سراي مركه قار سوفت سكيلز كو كم مهم سن ياي هاد سكيلز وحنا جينا ان قلباس يكون في عندنا المقالك تسيو كو يا ديالك اسو غرتو كو ماتنت جلك دي سبسكرايب سارين فضلا سبسكرايب سارو جنب لك انا فرصي مقالد ان سوري كو سو غانن هدي هرم ال دكتور كاغي ما هاد علنا المقالك لايك سار سيدد بدن او غارو انت كل من المقالك المقالك خيخ وحالي كيتيا سداسيو نبت قليو.